magaalada New York waxaa maanta la filayaa inuu ka qabsoomo shir ay xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay ka yeelanayaan xaaladda gudaha Soomaaliya. Kulanka looga hadlayo xaaladda ka jirta Soomaaliya walaac laga muujinayo arrimaha doorashooyinka waxaa ka qayb galiya wakiilka qaramada midoobay oo fadhiya gudaha Soomaaliya James Swan, kaas oo ka warbixin doona xaalad walba oo ka gudaman gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo haatan khilaaf badan ka taagan yahay. Dhawaan ayay ahayd markii qaramada midoobay ee dowladda Soomaaliya ku baaqday inay wax ka qabato saddex waxyaabood ay ku gudban doorashada dalka. Waxaana la filayaa in war culus ka soo baxo kaasoo ku saabsan doorashooyinka lagu wado in dalka Soomaaliya ka furmo. Kulankan waxa uu ku soo beegmayaa xilli maanta wejiga saddexaad oo kii u dambeeyey kale shir musharrixiinta mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo si cad u diiday guddiga doorashooyinka oo ay magacaabtay dowladda Soomaaliya. Musharrixiinta mucaaradka waxay xukuumadda hadda jirta ku eedeeyeen inay saraakiil ciidan, shaqaalaha madaxtooyada iyo taageerayaal dowladda ku buuxisay guddida, taasna ay sharciga waafaqsanayn. Xamse Dalxa, telefishinka madaxa banaan Star TV.